مناسبتنا دانو اهيد عش شرف لو سميي كوحدة كوبادة عاقتا قاشان اي قبل كسول ايه واحا سوق ابن قابييي لان يرى كسو تشيدو قبل كسول اي كودا غن مقالة بربرا مناسبت دانا ايه وشيدو دارنا ديري قلين تعيار تويدا كوحدة قاشان اي ديقمدا لاسعانو دي قبل كسول او ما انتي شرا اهيد كوها داي سيد دماد كعيارا هوريال كتام ينوس ليك سومالي لان اي كسو عدق قرون كعبدالله استاديوم اي مقالة بربرا وقرينا وحال كاسيكا هاللي عبد الرحمن شامع قوليد يا احمد داهر قاس يا سيدو كلاد اللي يرى كميدا كو عاش شرفتن وسميي كو واحد عسي او عاش شرفتن وحن سوغن نمي ان فنتي دي رجلين اه لليرتين ان كو واحد قاشان قبل كسول ان كبد عيارتا ان سيدا درتيد عاش شرفتن وحسوق القابيي xafiiska aqoonyahanka dhalinyarada ee gobolka saaxil ee harti kuna nool gobolka saaxil ee ujeedadeedu waxa weeye in la idin garab taagnaado la idin dhiirri geliyo ee la idin muujiyo in tihiin dhalinyar han leh ee hadaf leh isla markaana mishinkoodii fishinkoodu uu yahay inay sida dhalinyarada kale gobolada kale ka ciyaara ama kooxaha kale ka ciyaara ay u noqdaan dhalinyar higsile oo maxaa la yidhaahdaa ay mar walba horumarkooda ka midha dhaliya. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaanu la joogno kooxda Sool Gaashaan oo maanta muujisay dadaal aada u wanaagsan ilaa dhammaadkii sida walaalkeen Cabdiraxmaan sheegayna kubaddu waa isdhexgalkaas iyo dhiirigelintaas. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa oo aan leeyahay ilaa dhammaadkii waxaa soo bandhigteen kubad cajiiba oo heerkeedu aad u sarreeyo oo aan isleeyahay kulley gobollada Soomaaliland kubad noocaas oo kale xul ciyaaraya kulley inaanu jirin baan u malaynayaa. Laakiin nasiibkii iyo dhammaadkii baa wuxuu noqday inaynu insha allah qadarka iyo arrinka aqbalno. Ahnahay gudoomiye ku-xigeenka xafiiskan gobolka saaxil ee harti aad baan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin ciyaartoyga Sool. Casho sharaftana waxaan ugu talagalnay de inay u noqoto gubaabo ay ka haystaan dee tolkooda halkan jooga inay ka haystaan insha allah. Waxaan rajaynayaa inay guul dareysan ay guuleysteen waayo dhe waxay dee arkeen khibrad bay barteen waxay barteen waxyaabo badan oo dee ka qarsoonaa ay arkeen. Waa Axmed Xaashi Aadin caawa oo madal aada u qurux badan baan maxay hayday joognaa waana wax lagu farxo maadaama dhalinyaradayadii oo aanay dhalinyaradu noo kala duwanayn haddana baxdii maxay hayday gobolka Sool aanu ma caawa casho sharaf u samaynay. Waxaa iyaguna dhankooda casho sharaftan loo sameeyey kooxda Gaashaan Sool uga mahad celiyey madaxweynaha kooxdaasi Axmed Cabdillaahi Axmed iyo guddoomiyaha kooxda Gaashaan Sool. Caawa waxaan isugu nimay casho sharaf ay inoo sameeyeen nimanka dhalinyarada. Waxaan filayaa inay intendi ka badan yihiin laakiin intii ay isku heli karayeen ay inoogu yimaadeen. Marka guud ahaan degmadan berbera hartiga degan haween dhalinyaro guurti waxgarad intaba waan uga mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan bulshada degan degmadan berbera iyo meeyarkeeda Cabdishakuur Cidin. Run ahaantii lama ilaawi karo lamana qarin karo waa dad aad noo soo dhoweeyey. Culayska miisaanka intaa leegna waxa uu ku dhacayay meeyarka iyo bulshada. Kalabaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinka reer berbera iyo sidoo kale ururkan xafiiska harti ee degmada berbera. Gabagabadiina waxaa hadalka isu doon maray sidoo wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar iyo garaad Cali Yuusuf oo ku magac dheer Maratayn, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa kalabta ciyaar baa dhacday garoonka ciyaari ka dhacday nasiibkii baa inaga heliyey waa ognahay. Taa beddelkeeda anuu kooxdii waa xool galabta kooxda Sool ka guuleystay ma hambalyeynayo waayo ma garanayo waxaan uga hambalyeeyay kubada ciyaaraana garan maayo waxay ciyaareen garoonka ku ciyaareen ciidana ma dhigi karto waa kubada
waxay u soo diyaar garoobeen baan filayaa xumaynta koobka iyo in magaranaasa ay uusan koobkaasi si wanaaga ku socon. Laakiin annagu waanu tanaasulnay sharaftii ba gobolka ay u qaateen, waana ku qalacsanaa nasiib walba iyo wax walba. Garoonkana kubad baa loo yimaadaa, cidina laadlaad iyo xumaan oo ma timaado. Tanaasulka kooxda gobolka soolsanaysa waxay ahayd inay ficil walba iyo wax walba garoon ka dhexdhacayay ay u dulqaadatay, inay u dulqaadatay iyadoo ciyaartu 20 daqiiqo taagan tahay in 3 minuut lagu daro. waxaasoo dhanna waa waxaan dulqaadkeeda samaynay, sharafteedana aanu qaadanay, ka daba hadli mayno, qadar ilaahay baa. Laakiin waxaan leenahay war dib ha loo eego tababarka ay qabaan garsoorayaasha dadka dhexdhexaadinaya ee gobollada ilaa awda ilaa soo ilaa ceergaabo isku keenaya in la doonaya inay dhexdhexaadiyaan. War nin dhulka hoos u eegayaan cidna waxba loogu dhiibin. waan leenahay anigu sidwaha wasaaradda nayar ciyaaraha wax xaq darraa ku taageeri maayo wasaaraddeeda. waxay xaq gobolkii ugu leeyahay waan ku leeyahay, waanu ka doonanaa. laakiin ma doonano wix annagu xaq leenahay in magaranaasana la ku dusiyo. runtii aad iyo aad baan caawa madashan ugu faraxsanahayo. horta marka koowaad farxaddaydu waa markii koowaad ee aan ku arko gobolladan waqooyi galbeed, gaar ahaan Hargeysa iyo Burca iyo Berbera iyo Boorame dhallinyaro xafiis ku leh oo la yidhaahdo Beelaha Harti. horta waxay muujinaysaa maayarka degmada Berbera inuu yahay nin harti wax u ogol. marka waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maayar Heerana, war bal hartiga idinla jooga sida nimankaas oo kale xafiisyo u furo oo bal idinkuna soo dhaweeya. Gamta Usmaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.